بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم سند غوري وناكسن بتكرر جبوتي ملك استجوبتين وطديو لاتنكي جون سند غوري لبيع أفرتناد وان مانت حسينا سلام بان هود النيسو مرينينا وحلينا هاي كوارا نبد قب برواقو يبشبش inkasto waalidkeen dalyan xurriyadii laakiin anaga oo naga sugeeyay inaan kobcino oo korino dadka reer Jabuuti baa looga joogaa way waxa la yiraahdo ilmihii uu hakaas u hagaas marka in si fiican loo kobciyo intii dalyarta iyo maaragtay dadkii gobolnimada ka dambeeyay baa looga fadhiyaa waxaan isku soo noqonay fikir isweydaarsigeenii tala kala qaadashaneeni ahayd inaan kulbo mowduuc soo qaadano mowduuceena maanta u fadhino aniga aan daahir wax ka weydiineyno waa mowduuca tacliinta oo ah mowduuc maanta aad loo hadalhayo oo dhibaato aaday ka taagan tahay oo ogtiinseedooda ogtihiin dhibaato itixaankii weynaa ee baccalaureate dhibaato ka taagan tahay macalimiin lagu xirxiray waxay oo dhan baan balse xog wareysanaynaa sidee waxa loo xalli karaa masuuldiinaynaa soo dhawow mudane daahir waan dhawahay cabdulfatax cusmaan cumar cusmaan waan dhawahay waan mahadsantay marka hore ummadda reer Jabuuti maxaad tahniyad iyo salaan u gudbinaysaa maadaama ay tahay 27-kii bisha Juun bismillaahir raxmaanir raxiim waa sidaad sheegtay mar labaad waxaan reer Jabuuti ka leenahay sanad guuro wanaagsan 24 sano ayuu calankeenu jirsaday maanta waa 27-kii bishii 6-aad 2019-ka aan waxay maalintaasi ka mid tahay maalmaha tirada yar leh ee taariikhdu sida gaarka u xusto ayay ka mid tahay waa maalintii aan ku dhawaaqnay in dowladeena dowladda maxay ahayd inay waraacday ee la weecsaday in weysada daba sidan Sudan wadada ugu soo weecino maalintii aan ku dhawaaqnay weeyaan kama dhigno waa dowladdii u horeysay ee ka curatay geyigeena amaba dadka aan ka soo jeednay curiyeen kama dhigno laakiin waa tamaanta joogta weeyaan gumaysi baa ina qabsaday xoogaa waqti ayuu ina haystay xorriyadeenii baan la soo noqonay dowlad baan yaan curinay halka waa arinta aan maxay tahay xuseyno ee maanta 24 satay lama oran karo dadka qaarkood ay yidhaahin waa maalintii aan dhalanay 24 sano ka hor ma aan dhalan dad waxaan nahay taariikh dheer leh qadiimiya soo jiray weligoodba in dhaqan leh maamul leh maxay ahayd inay soo yaal dheer leh yaan nahay kolka yaan arrimaha la isku qaldin wayta waxaan soo noqonaynaa mowduuceena maanta oo ku saabsan tacliinta horta bal tacliinta embaafka faransiiska waxa lagu yiraahdaa education maxay tahay waa run kelmadda in la isul taago iyaa meesha taalla waa kelmad muhiim ah ogsoontiinba xukuumaddeenna waxaa ka mid a wasaarad la yidhaah wasaaradda waxbarashada iyo u tababarka shaqada afka qaaraad lagu yidhaahdo ministère de l'éducation nationale et de la formation professionnelle éducation ayay maxaa tahay haddaba kelmadda gaaladu éducation yidhaahiin maxaa tahay haddaan luqadaheenna hooyo aan u noqdo af soomaaliga éducation waxa maxay ahayd inay lagu turjumi karaa kelmadda korsiin la yidhaah korsiin walaalaheena cafartu caynabiya bay yidhaahiin af carbeedkana tarbiya ayaa la yidhaah korsiinay maxaa tahay korsiinay waxaa tahay dee waa salkii weeye waa asaaskii qofka bini aadanka ah ama noolahaba ilan xayawaankuba noolo weeyaane haddii marka uu dhasho la korin waayo dee ma jirayso haddii bini aadanka amaba haddaan xayawaanka ku darana noolaha la korin waayana dee bulsho ma jirayso kolka maadaama bulshadu ka kooban tahay dadkii waa in la koriyo korsiintu waa halkaa maxay dhigaysaa waa in wax la baro waa in baahidiisa la daboolo waa in la barbaariyo waa in baahidiisa la daboolo ilmaha yar markuu soo dhasho waa in wuxuu cuna la siiyo wuxuu caba la siiyo wuxuu xidho la siiyo waa in hooy uu helo waa inuu maxay ahayd in wixii dhibayana laga badbaadiyo waa in wax la baro oo dee sida uu qofkaasi hadhow toolo noloshiisa ula soo bixi lahaa wuxuu kula soo bixi lahaa hadday maxay ahayd cilmi tahay iyo haddii ay tahay farsamaba waa in la baro waa in la barbaariyo oo waa in loo suurogeliyo
in jawi uu qofkaasi waxa uu ku jiro ilaahay siiyay in qof kasta waxbu ilaahay siiyo u gaara oo kartiibu ilaahay siiyo u gaara jawi u suura galiya in kartidiisa uu maxay ahaydeenay maalo bulshadana uga faa'iideeyo oo uu sida maxay ahaydeenay nolol xor oo xalaal ah uu qofkaasi ku lahaado kolka in kursiinti hadaa Soomaaliga waliba la sii dul joogsado kursiin kor tiin waa laba kelmadood kor tiin kor baa dee loo qaadaya qofkii yaraa soo dhashay yaa kor loo qaadaya hadaba inagu dhaqankeena aan leenahay ee noo gaarka ah ee gumeysiga shaqo ku lahayn ee taariikhda dheer leh soo jiraaga sidee aan wax u korinaa waa su-aasha meesha imanaysa kursiinteenu inagu waa kursiin iswala waafaqsan oo iswadata weeyaan run ahaantii oo waxbarashadu kama dugno kursiinta inta kale in ilmuhu markuu soo dhasho qoyska ayaa maxay ahaydeen baahidiisa daboola halka ayuu cilmigii intuu horeysa ku helayaa ayn kolka dambe waxaa ugu soo biiraya qoyska inta uu la degan yahay reerka bulsho weyntii baa ugu soo biiraysa nolosha oo dhan ayuu sidaa maxay ahaydeen waxbarashadiisu ay ku soconaysaa ma jiro xaggeen dhaqankeenna wax iskuul la yidhaahdo amba goob waxbarasho loogu talagalay oo ka dugan goobaha kale ee nolosha ka dugan goobaha shaqada ka dugan goobaha qoyska ka dugan goobaha maxay ahaydeenay geedka la yidhaahdaan baa lagu gooyo garta ka dugan ma jirto innaga waxbarashada iyo noloshu way iswadataa oo qofka bini'aadankii nolosha qolkuu ku soo dhex dhasho noloshu wax ku dhex bartaa markii gumeysigu inoo yimiday ayuu run ahaantii iskuulkuna inoo yimid xaggeenna sidan maanta aan u naqaanay iskuulka oo ah dee goob dhisan oo macalin uu cilmi ku tabiyo ugu tabiyo arday soo cilmi doonata waagaabi inoo yimiday taariikhda haddii lasii raacanay iskuulka waxaa la yidhaahday qoraalku la socdaayo iskuulku de ma aha wax weligiiba jiraya run ahaantii taariikhda aadamaha marka la raaco dhowr kun oo sannadood ayaa maxay ahaydeenay la yidhaahdaa waa markii fartan qoraalku timid laana iskuulku wuxuu ku salaysan yahay cilmi qoran oo isagoo qoran la tabinayo qoraal lagu tabinayo inkastoo maxay ahaydeenay odhahdaba la isticmaalo oo afkaba la isticmaalo haddana qoraalka ayaa salka ah oo waxa barnaamijka la tabinayay amba maxay ahaydeenay jadwalka waa uu qoran yahay kolka markaaba inaga inoo yimid halkuu ka bilaamay haddaan hal taariikha ku daro inta aan u gudagelin baan taariikhdan waa muhiim odhanaynaa gumeysigu inaga wadankeena wuxuu kasoo bilaabmay waqooyiga dalka tiba magaalada ubaxba kasoo bilaabmay halkaabuu ka bilaabmay iskuulka waxaa la yidhaha Jabuuti in qarnigii 19aad aakhirkiisii 1800 iyo dhowr iyo 80-kii ayuu iskuulkii u horeeyay laga furay ubax 1804-80-kii baa waliba lagu qiyaasaa wuxuu ahaa iskuul ay leedahay qolooyin diini ay leeyihiin amba waxaa la yidhaha mission catholic ayay ahayd oo masiixiyiina halkaabaa laga bilaabay run ahaantii waxaa loogu talagalay in marka agoon laga keenay Ethiopia ayaa loogu talagalay iyo dad wixii yaraa meelaha joogay ogolaa inuu maxay ahaydeenay afka qaalada iyo cilmiga qoran ee gaalku wato uu barto ujeedaduna maxay ahayd dadkii dambe wuxuu soo taray oo wuxuu kasoo gudbay Jabuuti uu soo gudbay saabu ku faafay ujeedaduna waxay ahayd wax kale ma ahayn gaalku wuxuu doonayay dad afkiisa yaqaana xoogaa yaroo cilmi uu isagu ugu talagalay uu baro si ay ugu adeegaan isaga halka aan aad u fiirsano si ay isaga ugu adeegaan daraasado badan oo laga sameeyay bay kasoo baxaysaa si cad bay u odhanayeen oo marka ay ka hadlayaan maxaydanay tacaliinta amba waxbarashada ay ugu talagaleen dhulka ay gumeystaan de waxay odhan jireen ujeedada weyne la doonayay waa dadkan aan gumeysanayno in aan xoogaa yar oo cilmiya oo ay noogu adeegaan aan barro gumeysigu dhowr wajibu lahaa run ahaantii waji cabsiya oo askarigii baa imanayay oo qorigiisita korkiyaa laga cabsiinayaa qayb in la keeno la geliyo akaska amba maskaxdii laga qabsado oo lagaa dhaadhiciyo inaad adigu qof qaawan tahay aad dhaqan lahayn aad maxaydana cilmi lahayn aad taariikh lahayn wax walba imika uu keenayo aad tahay qof maxay ahaydeen dibad joog oo kale ah dibad jooga aad tahay oo wixii aadama kaa dhigayba uu gaalku kuu sido laga dhaadhiciyo tasa iyo cidii maamulaysa waxaadeeda waa administrationkii maamulkii waxa is-ogolaysiinaya iyo diintii oo garab socotayana weliba oo markuu gumeysigu yimaado waxaa wada socda wadaadka askariga iyo kii maamulayay wadaadku iskuulkiina u wada oo anigaa nii sheego iskuulku wuxuu ka bilaabmay wadaad kolkaas sidaabay iyo iskuulku ku bilaabmay calankii baan helay
عاصمة مركز الصهادة واحد كترجمة أساسي سكول وترى بدنين در إن دكتورية سكول حق وضن كين وانا وترى بدنين ده مركز دولة النقطة على لقاته وهاي إن ليس فيديو سؤال أو لا يدا هذا سكول كان ربنا وحبر شدة آن ربنا ما دام وان على أن تجني دولة أن كل دواعني إنه أن اسمه ملا إنه كحروني جوميستي iskool ka ambalaysay dugsiyada waxbarashada rabna ay keen noqoneen maxaan dadkeena u dhigna maxaan arurteena u bareyna bulshada aan diyaarinayna inay ka soo baxdo ay tahay maxay tahay in leeyda tiima dhici daar halkaayo su'aalaha ka dhawaajiye su'aasha ma la isweydiyay maxaan is bedelay markan gobolnimada qaaday maxaa ku soo biiray iskoolkiyo waxbarashadii wadankeena waxa ku soo biiray gumeysiga marka laga yimaado in xurriyadii qaadanay maxaa ku soo biiray runaati deew nidaamki iyo fikirki iyo cilmigi la tabinayay marka la eego waxba kuma soo biire cilmigu cilmigi gumeysiga uu urku joogay la tabinayo umbu aha ee qorra ee ugaalku ka tagay aan nidaamka wax loo tabinayay nidaamki umbu aha ugaalku ka tagay aan waxa qurahaato ku soo biiray dugsiyadii baa la badiyay macallimiintina waa la badiyay dugsiyada bal badiyos ee sa wax leedaan ba dugsiyada dhaxal la sameeyay kuwa farsamada la sameeyay laakiin nidaamki iyo laysa maxay ahayd inay wixii la tabinayay cilmiga aha iyo dhaqanki uu watay sidii umbuska lama bedelin waxa 99kii lagu dhawaaqay in la sameeyo dib u habeyn tacliinta Djibouti dib u habayntaas maxay ku saabsanayd maxaa dib loo habeeyey waa runta Ismaaciil Cumar Geelle markii uu awooda qaatay waan xasuusanaynaa run ahaantii dad doorasho kuma soo bixin maxay ahayd inay waa maroorsi bay ahayd oo Muuse Axmed Idriis baa soo baxay markii awooda uu qaatay ayaa dhowr barnaamij buu sii daayay si uu dadka uu iskaga dhigo nin wax qabanaya barnaamijyada waxaa ka mid ahaa dib u habeyn in waxbarashada yaa ka mid ahaa dib u habeyntaasi maxay ahayd tay waxu dhaceen dib u habeyntaasi waxay dhacday 1999kii bishii 12aad bay dhacday dib u habeynta waxaa la soo xulay tiradada oo ah 197 qof yaa la soo xulay oo macallimiin waalido iyo dad kale oo maamulka ka mid ah kugu dhex jiraan iyo xogaa dad oo hooleeya waa bulshada rayidka ah iyo qaar siyaasad lagu tilmaamayo taliska taageeray waxay oo dhan waxaa soo xulay xukuumadda iyo xisbiga talada haya uu madaxa Ismaaciil Cumar ka madaxa ahaa kan madaxa ayaa weli hadda ayaa soo xulay muddo shan cisha ayay meel fadhiyeen bishii 12aad 1999kii labadeedii ilaa iyo toddobadii halka hore 7 cisha inay fadhiyaan bay ahayd shan cisha ay fadhiyeen shan cisha kadibna waxaa la yidhi maxay ahayd inay shirweyna dhacay dib baa loo habeeyey maxay ahayd waxbarashadii in haddii tolo sharciga ayaa arinta la waafaqsiinaya waxaa ka soo baxay waxaa ka soo in xeer baa ka soo bixi doona ambalwaa waxa afka qalaad lagu yiraahdaa ka soo bixi doona oo arinta dhaqan gelinaya taabay waxu dhaceen waan xasuustaa bishii 7-deedii bishii 27-deedii maalinta uu khudbada jeedinay Ismaaciil Cumar uu lahaa waad shaqaysano dib u habeyntii baad si raganimo leh uga soo baxdeen maalintii walaha maalintaa baan gabood ka soo baxnay laana mar la markuu doorashada saa uu boobay gabood baa lanagu tuuray hadana iyo Muuse Axmed iyo Cali Meed maanta tacliintii hal la sameeyay dib u habeyn 99kii muddo ka joognaa maxaa natiijo ka soo baxay maxaa tayo ka soo baxay arday tayo lama ka soo baxday waxbarasho tayo lama ka soo baxday saad u aragtaa ardada la kulantid badankay ka soo baxay Djibouti jaamacadan ba ka soo baxay ama baccalaureate ka soo qaatay barmad kala kulantay saad u aragtaa marka qiyaasteen waxbarashadooda waa runta waxa taa ka horeeya de su'aalihii
marka dib u habaynta dadkii ay xuseeyneysay ma ka wala qayb galeen ba horta meesha taala kama ay qayb galeen dadkii oo maxaydan reer Jibuuti uma dhaneen oo qoloyinkaga mucaaradkana waxaan lahayn de lanagama qayb galin tala waxba lanagama weydiin in shicib weyn hoosta ayuu lahaa macallimiinta intooda badan waxay lahayn anagu waxba lanagama weydiin kolka awalkiiba way qalloocatay arrinta runta fiican awalkiiba way qalloocatay oo wax la iska wato unba halkii qabax laga siiyey waxa la yiri waxaan ta sameynaynaa in waxbarasho tayo leh in maxay ahayd in qofka xurfad barta qofka la jaanqaadi karo waqtiga uu joogo la jaanqaadi karo adduunyada uu la jaanqaadi karo uu dhaqaalaha maxay ahayd in kaalintiisa ka joogsani karo uu muwaadin noqon karo waxaankaas ayaa lagu qoray sharciga lagu qoray runtiina waxay noqotay wax kale runtii waxay noqotay in tayada iskuulka ay hoos u dhacdo tayada oo runaantii markii dagaalkii sokeeye ee 1919kii dhacay ee uu dhaqaaluhu xumaaday ee uu mishaar waagu dhacay bilaabmay oo iyadoo kulka horeba soo xumaanaysa ayay markan dambana sii xumaatay tayadii waxay kolba sii xumaataba dee waan arkayna maanta halka ay joogto waxaad arkaysaa dhallinyar iskuulkii hoose dhammaystay aanan qoraynin akhriyaynin ayaad arkaysaa kuwa iskuulkii dhexe xitaa dhammaystay uu akhristo iyo qoraalku ku adag yahay baad arkaysaa kuwa baaqii haysta oo qoraalku ku adag yahay jaamacaddii ka baxay oo qoraalku aad ugu adag yahay baad arkaysaa tayadii iskuulka run ahaantii hoos bay u dhacday macallimiintii sababaha taa keenay waxaa ka mid a in tababarkii macallimiinta ee tayada lahaa awal macallinka hoose laba sannadood baa la tababari jiray ee kol noqmaal wax la yidhaha amba dugsiga maxaydan iyo tababarka ayuu geli jiray dad dhisan bay ahayn inay macallimiintii tayadoodii ay hoos u dhacdo in maxay ahayd in nidaamkii maamulkiisii uu hoos u dhaco in musuqmaasiqi uu bato in waxaan lama waxay wala haysteen markuu maadaama maamulkii dalka ee gudba xun yahay dhallinyartii ay niyajab ku timaada iyaga qudhadooda ay qaarkood badan u arkaanba in iskuulka waxbaba ku filan waxbarashada waxba ku filayno aad maxaydan meeshaa doonta iska taga aad gaadhi karayso haddii aad hesho qof gacanta ku qab kolkaa tayada runta fiican hoos ayay u dhacday maantan aad iyo aad iyo aad bay u hooseysaa arday tiro badan baa inta damba bakaloriga hesha amba jaamacadaha kasoo baxda amba iskuulada saraba u gudubta marka tiradaa badan kulba sii kordhaysa ma waxaa la oran karaa imtixaanadii baa hoos u dhacay maxay waxbarashadooda hoos u taalo say imtixaanadaa u heleen say u gudbaan say intaayo kun toban kun iyo xubka badan baa la sheegay bakaloriga say intaayo kun u heshay iyagoo akhri garanay ma baaqiba hoos loo dhigay ma imtixaankaa hoos loo dhigay nivogiisi amba levelkiisi waa runta waa su-aal aad u fiican weeyaan waa runood tirada reer Jibuuti way bateenoo 77-kii tira intii aan ahayn maanta ma nihin oo maanta 1 million baan ku dhownahay ardayda iskuulka galaysa way badatay laakiin dib u habayntaasina waxa ay keentay in dugsiyadii la badiyo oo tiradii ardaydu ay badato iyay keentay tiradii ha badato laakiin tayadii ma la socotaaba ayaa meesha taalla tiradii baa badatay tayadii laakiin hoos bay u dhacday kolkaa si loogu ekeysiyo wixii inuu shaqaynayo ayaa runtaa fiican la iska sii daaya waanigan kule ilmihii oo 5 sano dhameeyey iskuulkii hoose ayaana qorayn akhriyay qoritaanku ku adag yahay akhrista hadalkaygaba iska daa isagoo iskuulkii dhexe ka baxay ayay akhristi ku adag tahay uu maxay ahaydeen luqadii ku adag tahay macallimiin baad arkaysaa maanta kolkay dhigayaan iskuulada de francis baa lagu dhigaa iskuulkeena kolka faransiiska luqadahana si loo barto waa in lagu hadlo si uu ilmuhu u barto waxaad arkaysaa macallinkii oo afkii hooyo ugu macnaynaya casharkii dee siduu ilmahaasi afkii casharada oo dhan lagu dhigayay siduu u barani haddii aan looba dhigaynba miyaad arkaysaa laanna macallinkiiba laftarkiisii ayaan luqadii ku ficnayn oo faransiiskii si fiican aan u garanayn kolka tayadii hoos bay u dhacday taa way aqoonsan yihiin oo maxaydan xukuumaddu maba diidana wasiirkan imanka jooga tacaliinta waa ka yidhaahdaa maxay ahayd inay dib baan ugu noqonaynaa oo tayadan kor qaadayna waa ka yidhaahdaa kolka iyagu wataa ma diidana kolka tayadii meesha way ka baxday tiro badan baase timiday su-aal kale meesha taalla dhulkan aan ku noollahay waxaa jirtaa bulsho kasta oo shaqo mida haysaba shaqadooda iyo maaragtay tayada shaqadooda iyo magacooga way ilaarsadaan ardada xitaa hadday noqoto iyaga ururay samaystaan waxay ilaarsadaan inay tacliintooda hoos u dhacayso inay wax ka maqan yihiin macallimiinta dhigaysa dee magacii macallinkaa dhimanaya haddii ay sidaa noqoto taya la-aan noqoto ardaygii kasoo baxay u noqdo inuu akhrin garanayn marka macallimiintaasi maanta joogta Jibuuti ee macallin ku sheegaya miyuuna u fiirsanayn waxaanu dhigayo sanu nidaamkan u socdo tacliintu miyuuna ka hadal macallimiin ka hadasha ma jirto urur macallimo ma jiro
كالين بي يستاجين بهذا مركي مودن كأنه ويرى فرفران دجال كيس كي يكذب إلي واحد مراد لرابع العقلة دي مركي ليري معلمين تو أدقو بدي كم ده هيد كالين في عم بيستاجين وحي سمستن أورا شقالة يستمستن هذا يتهاي إن سكول كهوس أي سكول سكول كده هي يكو سر هذا يتهاي با محي هيدين أي وحي سكول دين إن كالين تو دي جوك سدان أي تعلين تسامين كل هذان أي بلشة تسامين كل هذان أي ذلك ما ملك يس كالين كل هذان demarkiiba sida mucaaradka baa lagu la kacay dagaal baa lagu la kacay adiga badi ka marqaati furaya wala weeqay ururki meesho ka baxay ururki loodan jiray maxaydanay ha sinisad loodan jiray afka qalaad iyo step loodan jiray ururka macallimiinta dugsiyada hoose iyo ururka macallimiinta dugsiyada dhexe iyo sare hawaday ka baxeen in runta fiican wax barashaduna ma khusaysaa macallimiinta qura si gaar ah u khusaysaa macallimiinta waa runta laana waa xurfadoodi waa waxay ku shaqeysanayeen ay ku noolaayeen weeyaan macallinkuna waa weeyaan waa halbowlaha ayuu ka mid yahay bulshada laakiin kaligood ma khusayso wax barashadu macallimiinta khusaysaa waalidada khusaysaa in waxay dadweynaha khusaysaa ardayda khusaysaa bulshada oo dhan bay khusaysaa laana wax barashadu waa salka bulshada weeyaan halka cid kasta oo reer Jabuuti ayay u taalaa in waxbarashada uu wax iska weydiiyo uu suurageliyo si waxbarashada ay wanaagsan su'aalaha in la isweydiiyo maxay tahay maxaan baranayna waxbarasho leley wax barasho waxa la baranayaa muxuu yahay cilmi baa la baranayaa waxa la baranayaa dhaqan baa la baranayaa luqada la baranayaa luqadeheni waxa la baranayaa qiyam waxyalada aan qiimeyno reer Jabuuti hadaan maxaan qiimeyna wal isku ogsoon waxaan nagu aan qiimeyno waxaan qiimeynaa maxay haydeenay karaamada sharafta nabada walaalnimada in isku tiirsanaanta cadaaladda xurriyadda waxay oo dhamaan qiimeynaa ma lagu dhigaa waxay oo dhan iskuuladeena waa su'aal meesha taala cilmiga la dhigay muxuu yahay cilmiyadu laba nooc bay kala yihiin cilmi ummad aadamaha oo dhan wadaago iyo kuwa bulsho kastaba u gaara taariikhdeeni ma la dhigaa luqadaheeni ma la dhigaa in dhaqanadeeni ma la dhigaa in maxay ahayd inay wadannimadii ma la dhigaa oo subaxii ardaydu calanka ma salaamaan marka ay iskuulada ay yimaadeen ma salaamaan calanka ma looga warama ardayda habka dawladnimadu ay tahay taariikhdii dalka ma looga warama geesiyaashii ma looga warama mise in la xushoon baa looga warama waxay oo dhan baa meesha yaala kolka inagay noo wala taala run ahaantii macallimiintu kaalin gaar ah lahaadaan laakiin heer Jabuuti oo dhan ayay u taala meelo badan baan ka taabsanay aad ka taabsatay sida hadda ay tahay se wax loo wado marka mucaarad ahaan iyo gudoomiye xusbi ahaan maxaad tala soo jeedinaysaa oo sidee wax iskuulka amba doodee la furi karaa si iskuulkaasi u hagaago tacliintaasi u hagaagto oo kor loogu qaado tayada ardayda on maaragtay wixii dhaqankeeni saad soo sheegtay iyo storygeeni iyo maaragtay waxay ardadeenu u baahan tahay gaar ahaan iyo wixii adduunka ise jaamacada adduunka ula jaanqaadi lahaayeenba sidee nidaamkee lasoo dhisi karaa sidee loo ilaalin karaa macalinka sidee awoodiisu loo siin karaa waxaayoo dhan maxaad inagu tala soo jeedinayseen mucaarad ahaan su-aal fiican mucaarad ahaan ka emerde ahaan horena waan u sheegnay run ahaantii oo dee mashruuca ayagay ku taallaa in maalmihii dhaweyd ee lagu bilaabay in la xidho macallimiintana waa naga niri dood baa inoo furana waa in laga doodo wax kastaba meel buu ka bilaabmaaye waxa muhiimka ah ee salka ah waa in la furo dood qaran shirweyne runa oo qaran oo maxay ahayd inay si la iskula meel dhigo tacaliinta waxbarashada korsiinta si la iskula meel dhigo ayaa muhiima laga qayb geliyo cid wal ay khusayso maxay ahayd inay dadweynaha macallimiinta waalidada cilmiyahanka wadaadada amba culimaa u diinka dadka maxay ahayd inay dhaqanyahanka madax dhaqameedada waxay oo dhan in laga wala qayb geliyo oo laydhaa kursiinta aan doonaynin markaan dib dhukeeni sideyni aan u nooleynayn raacata nolosha raacatada aan ku nooleyn sibaan wax u korsanaynay maanta dowlad baan nahay nolol madaniya ayaan u badanay maxay tahay kursiinta aan doonayni siiba waxbarashada aan doonayni su'aasha halkan la dhex dhigo dadweynaha oo su'aasha loo helo jawaab laga midaysan yahay yaa meesha taala la isla meel dhigo cilmiga aan doonayni nooc uu yahay
in dhaqankeena inta aan tabineyn inta ay tahay qiyamyadeena amba valeerada amba waxa aan qiimeynayn in tabineyn arurteen in aan ku barbaarin aan doonayn waxa ay yihiin in sida wax loo tabineeyo in loo doonayn in dadkeena wax dhal arurteen wax loo bar sida ay tahay in maaliyada aan diyaarka u nahay inaan gelino laana wax bila maaliyad soconay ma jirto miisaaniyada aan diyaarka u nahay inaan gelino inta ay tahay waa inay miisaaniyada ugu horeysa ay noqoto waxbarashada laana waa salkii waxna bila sal ma dhismaan inta maxay ahayd in milyaarro faran oo Djibouti la gelinayo in amaan aan runahayn iyo waxyaalo kale oo aan maxay ahayd in baahiyo kale ka horeeyeen la gelinayo in waxbarashada la geliyo weey halka doodaba meesha taala anagu taaban ku baaqayna anagu fikir ahaan waa fikirkayga doodaban gashanayna fikirkayguna wuxuu yahay waxbarasho runi oo qaran waxa ay meel mari kartaa un haday ku saleysan tahay rabitaanka ummada dhaqanka ummada in qiyamka ummada iyo cilmiga ummada adduunyada inta kale aan la wadaagno ama aadamaha inta kale aan la wadaagno iyo ka inaga inoo gaarka taariikhda waa muhiim waxbarashada marka la yiraahdo ilmuhu haduuna taariikhdiisa garanayn qofka muwaadinka haduu taariikhdiisa garanayn waxa loo san yahay in luqaduhu waa muhiim daraasado badan oo cilmiyaysan oo la sameeyay ayaa na baraya ilmaha afkiisa hooyo si fiican u garanayay afafka kalena waa baran karaa waxbarashaduna way u fududaataa waa muhiim inaan luqadaha hooyo maxay ahayd inay waxbarashada lagu daro yaraanta laga bilaabo marka caruurtu aad u yar yihiin waxa weliba sii fududaynaya luqadaha hooyo inay caruurteenu ay bartaan isdhexgalka waan wala ogsoonahay xaafadaha qaarkood Djibouti xaafadda Afraad baa kamida magaalada Dikhleyda baa kamida xaafadda Angela kamida xaafad kale imika waxaa la daaba la yidhaahdaa kamida hodan baa imika saa kamida markasto ay qowmiyadaha ay heer Djibouti ka kooban yihiin isdhexgalaanba waxa u fududaata caruurta in luqadaha kala duwan ay bartaan ay si fudud ugu hadlaan af Soomaaligii af Afartii af Carabeedkii Faransiiskii iskuulkii baa lagu baray inaan isdhexgalka ka shaqeyno aan maxay ahayd inay dib ugu noqono dhaqankeena ka faa'iidaysano sidii aan wax u baraynay caruurteena dhaqankeena marka loo eego dadka waaweyn laga faa'iidaysto si ay u tabiyaan dhaqankii si ay luqaddii u tabiyaan si sheekha xariir ugeey u tabiyaan murtida sidata ay u tabiyaan in waxaan la yiraahdo jardin d'enfant ay yiraahiin gaaladu ay yiraahiin intuun iskuulka galay caruurtu imanka ninkii lacag haysta unbaa gay unbaa meelaha gaardariiga la yiraahdo iyo dhukaa geeyay kiyan lacag haysan wuxuu sugaa markuu intuu gaadhayo xijir gaadhayo unbuu sugaa in la sameeyo nidaamyo xaafadaha nidaamyo ay caruurtu isku dhexgalaan wala ciyaaraan isbartaan dadka waaweyn ka faa'iideystaan ay halka tababarkii ay ka soo bilaabaan diintina iyadoo laga tagay waa muhiim diinta waa runo maanta waa lagu dhigaa faarbeedkana waa lagu dhigaa laakiin la sii tayayo iyadana maxay ahaydeen ay la jaanqaado waxbarashada inta kale waxa kale oo taala iskuulkii hoos markaan labadii kun markaan ka imanaynayba iskuulka hoose primaryga macallimiintu waxay ka dacwoonaysay inay 60 arday oo imika la baray qalanka si loo qabsanay ee hor fadhiyaan marka macallinkaasi sidoo niyadu heli 60 qof oo hor dhig waa runta waa su'aal fiican halka haday ka jabtana waa runta oo de waxay ku soo noqonaysaa arintii miisaaniyadda ku soo noqonaysaa macallinku ma awoodi karo 60 arday uma dhigi karo waa la xisaabiyay waa la darsay 25 qof tan iyo 20 arday haddii ka fursan weydo 30 arday ayuu awoodi karaa macallinku kolka 60 marka macallin loo dhiibo waxay ka dhigan tahay in waxbar lama doonay inta yare wax la qabsanaysa ee la soconaysa unbuu waxbari inta badanna maxay danay hawada ka baxaya waa run waa in macallimiin tayo leh oo tiro ku filana la tababaro la qoro laan miisaaniyad bay taasna u baahan tahay si fasalladu ayna u dhaafin tan iyo 20 sadar hadda u bataan tayna u dhaan tay waxu baran karaan taas waa mid muhiim ah weeyaan in maxay ahayd inay tele soo culiyana iskuuladii wax lagu tababarayay in golahii tababarka ee macallimiinta la soo celiyo dugsiga hoose haday tahay iyo dugsiga dhexe iyo ka sare haday tahayba jaamacadda ayana meesha taala maanta jaamacad baan leenahay jaamacaddeenu waa in hore loo mariyo oo ay cilmi baarista badiso weeyaan waxaan ogsoonahay maanta in jaamacadda Djibouti waa runo way cimri yar tahay oo 2002 baa lagu dhawaaqay wixii Paul University la oran jiray oo wax jidid ma ahayn wixii hore sii jiray unbaa magac loo yeelay oo in Cumar magac u yeelay way warka way da'yartay habas ahaato
inta sanado ay jirtay waa inay cilmi baaris ay sameysay jaamacadda Jibuuti ay qoraal la soo saarto oo tacliinta cilmi baaris laga sameeyo bulshada cilmi baaris laga sameeyo siyaasada cilmi baaris laga sameeyo waxyeelada cilmiyada kale ee maxaydana sida in nolosha dabiiciga ah iyo waxyeelada kale laga sameeyo cilmi baaris ba cilmi baaris ay waa runta laanti iserska loo oran jiray waxay qayb bay lahayd cilmiga bulshada iyo aadamaha loo oran jiray bay lahayd magacii waa laga bedelay imka seer dibaa la yiraahdaa qaybtii wali way jirtaa laakiin wax taya leh oo ka soo baxa ma aan arag ka soo qaata tacliinta oo kale de waxaa jaamacadaha adduunka ay ka qorayaan dadka reer Jibuuti amba ajaanib ee jaamacadaha adduunka ku xiran waxa ay ka qorayaan mooyaan tacliinta Jibuuti jaamacadda Jibuuti oo in daraasad ay ka soo saartay cilmi baaris ay ka soo saartay oo tacliinta Jibuuti ka hadlaya wali ma aan arag hadayna iga qarsoonayn takala ma wadannadan aan joogno xarumar oo inkastoo wasiiradeed tacliin la oo xarumar way arag sanay joogan handana habeen toddobaad kasta waxaan midyada ka daawanaa wixii maanta waddanka la soo dirso amba tacliin ha noqoto amba dhaqaale ha noqoto khubaraha intii la isugu yeero halkaa la fariisiyo laga doodo amba xeerkii maanta soo baxo wasiir soo dhigo xeerkaana la mariyo ilaa dood badan ay ka dhacdo marka Jibuuti ma khubaro ma la oran karaa ma waxa la oran karaa dad doktoro oo maaragtay arrin lan kastaba wax laga weydiin karo ma jirto weli ma nu arag dad reer Jibuuti ah oo PhD ah amba khubaro kale wax kaleba ku takhasusay amba cilmi baaritaan ka sameeyo halka midyaga intii la soo fariisiyo laga doodo maanta tacliinteena si kor u qaadan leh wasiir kastina markuu hadlayo madaxweynihiina amba agaasimo kasta markuu hadlayo Ismaaciil Cumar waxaabuu na yiri Ismaaciil Cumar taabuu nagu amray inta uu ka maqlaa marka dad xitaa aan ahayn wasaaradda ka shaqeyn oo lan kastaba joogo intii halka la soo baxay u diiday telefishinka kaliya leena inuu wax bulshada saameeyo in telefishinka waxa loo sameeyay bulshada si loo wax loogu tababaro wuxuu ka mid yahay education committee telefishinku marka taas maxaad ka oran lahayd maxaad emirde ahaan aad tala soo dhigaysiin haddii aad britalada qabatiin dad arinta midyaga iyo dood kasta loo furi lahaa oo bulshada xitaa loogu bandhigi lahaa loo bisnin lahaa bulshada si u qaadato fikirka fiican maanta lama oran karo heer Jibuuti oqoonyahan baa ka maqan lama oran karo runta fiican oo oqoonyahan tiro oqoonyahan oo ku filan oo wax qaban kara Jibuuti maanta way haysataa heerkay doonaan baha joogaan hadday PhD yihiin iyo hadday master yihiin iyo hadday digriye kale yihiinba waa ay buuxaan laakiin mid baa meesha taallo nidaamkii suuragelinayay in dadkaasi ay cilmigooga uga faa'iideeyaan bulshada oo sida aad sheegayso dood caafimaad qabtay ay dhacdo oo wax kastaba maxay ahayd inay horeyba kaalmurti ayaa tiraahdata tala rag tala aadama loo jeedaaye waa mudcay afkood waxay ka dhigan tahay dooda ayay ku jirtaa runtu dooda ayay ku jirtaa fikirka wanaagsan ama maamulka suuban taa waa la diidan yahay oo nidaamka ayaa diidan taliska ayaa diidan dimuqraadi la'aanta run ahaantii ayaa taaga maxaydana macnaynaysa laanna markay dimuqraadiyada jirto waad ogsoon tahay de xoriyaadka asaasiga ah ayaa la ogol yahay dooduna xoriyaadka asaasiga ayay ka mid tahay oo telefishinka la soo fadhiisan oo banaanka la soo fadhiisan oo qoraal baa lagu doodi oo silsila doonaa loo doodi waa taata inaga maqan waana de waxyeelada aanu halgamayno haddii aan nahay mucaarad siiba emirdi aan nahay aanu halgamayno oo waa dowladdii aan ku dhawaaqnay 77-kii laakiin wadadii laga weeciyey ee la weecsaday iyaan de weysada daba sideedna si aan wadadii laga weeciyey anugu soo weecino oo waa taasi waa lagama maarmaankaba oo haddii aan isbeddel u waddanka ka suuragelin oo uu maamul dimuqraadiya auna waddanka maxay ahayd inay ka curan waxa aan sheegayna odhan ma suuragalayaan la'anno ninkaa keligii talinaya unba halkaa joogaya isaga unbaa siduu doona yeelaya wixiisa unbaa la fulinayaa sacabka unbaa loo tumayaa adigaa libaaxa adigaa maxay ahayd inay wax walba yaqaanaa qaar baa markay meelaha nuunuu leeyihiinay Ismaaciil Cumar ay sheegayaan tilmaamayaan waxay yidhaahdeen wax kasta doktor buu ka yahay bay yidhaahdeen oo isaga wax kasta uu ku qalin jabiyey waa calaamadaha ama sifooyinka qofka maxay ahayd inay ay uu kasku ku yar yahay iyaa isla laanna qof bil aadan oo meel kasta ka qalin jabin karay ma garto ceebna maaha inaad maxay ahayd inay wixii lagaaga roon yahay cidda kaaga roon aad weydiiso ceeb maaha awooddaa dooni lahaw
madaxweynaha dooni lahaw waxa dooni ahaw wixii aad garanayn de walaalkaaba amba walaashaaba ku garanaysa in la weydiiyo yaa meesha taal warun waxaan arintan ka fahmay in maartay wax kasto dhibaato kasto qabtaba maartay laga doodo in dadka ay fikirka ku jira la raadiyo marka sidaad xorriyadda qowlka ee MRD doonayso iyo kamid taa saad ka dhawaajisay gabagabadii waxaan ku soo noqonaynaa waxaan rabaa inaan ku soo noqono walaalaheena macallimiinta xirxiran markaan u fiirsanay waxa hadallada soo baxbaxaya markii hore wasaaraddu waxay tiri baagba been ka sheegay baagba yiraahdeen waa suuqo gale been ka sheegay markii dambe iyaga lagu roobay oo la yidhi baag fuuye dadka ka iibinayaan lacag kaga qaadanayaan ba hablaba ku xumeynayeen marka ma la oran karaa ninka wax hadaya aqaladu ka dhawaaqay oo ka mikrofoon buu qaatay waxba la xadabo yiraah mise waa amusta haddii iska wax hadayo taaba bulshada madaxayga geli kara weeyay in rag markii hore lagu eedeeyay inay waxba la xadan yiraahdeen sheegay oo waa been yar la yiri ma iman kana leeyahay baba tuuginta kamid ahay oo xaday oo wax forgery ah magaalada soo gashay in arinta macallimiintu runaantii waxay ka turjumaysaa dee sida uu maxayd inay been abuurka ayay ka turjumaysaa waxaad arkaysaa sida loo maamulo arinta ayaa kuu sheegaysaa in macallimiinta wax lagu haysta ayna jirin sida loo maamulo arinta waa lasoo qabtay macallimiintii bishan aan ku jirnaba 13-keygii baa lasoo qabtay goor habeenaa maxkamadda la geeyey goor habeenaa ayaa gabood loo taxaabay si waxay yihiin niman maxay ahayd in argagixiso ah ay yihiin oo waddanka dhinaca kale u rogaya waxaad arkaysaa in ujeedadu ay tahay macallimiinta ka nixiya macallimiinta jicida macallimiinta bahda ka saara inay tahay baad arkaysaa maxaa taa ka dambeeyey haddii dee wacad lagu hayo maxkamadda la horkeeni lahaa waa la soo dhigi lahaa ummaduna way arki lahayd oo dembiga oo cad ayaan macallimiinta ku haynaa oo waa ka oo waa ka oo waa ka baa la odhan lahaa sidii uma ay dhicin ilaa haata aan joogno gabood kolba laga soo celiyaa macallimiintii gabadh qurahaatay umulkhayr rooble unbaa oo uur loo 8 bilood unbaa la sii daayo iyadoo madax banaan timaada intii kaleba lix baan u malaynaya iyaduna way ku jirtaa maxkamaddu ma sii dan markastaba way la timaadaa marka iyaga gabood laga keeno xafiiska iyana way timaadaa lixdii kaleba gabood baayaa kolba laga soo celiyaa maalintii isniintii naga tagtay bisha 24-keedii ayuu xaakinkii yidhi maadaama uu dosiyegii sidan yahay wixii lagu haysta maadaama uu sidan yahay isagoo u jeeda maadaama iska faaruq yahay dee waan arkayn ilaa haddii kale waxaa ku mila xakumku ridi lahaa haddii kale maadaamaysan waxay yihiin maadaama oon kolba sii celinno soo celinno sii celinno soo celinno weli hadda wax la taaban karo oo caddaynood ku haysiin uuna jirin waa ciddii kusoo ogtay dacwadda waa wasaaraddii tacliinta iyo dowladdii jibuuti laana wasaaradda tacliintu iskeed maahe wax personalite moral la yidhahba jirto dowladda kamid tahay maadaamaysan tahay dadkan dad baxsana meh waa macalimiin la yaqaano oo sharaf la weeyaan waan iska sii daynaynaa iyagoo hore ha yimaadiin maya baa la yidhi gabood ku celiya maxay taasi caddaynaysaa in waxa loo jeeda ay tahay in macallimiinta madaxa laga dilo la jicido la niyadjabiyo iyagoo waxba lagu haysan si loo cabsi geliyo iyaga iyo macallimiinta kaleba iyo macallimiinta kaleba wixii khalad aynu u sheegay iyo halkaa ka muuqata halka anagu ma aaminsanin anaga oo ka dhaqaaqayna sifaha aan soo sheegay saa wax loo maamulay isa ilaa maanta waxyana ka dhaqaaqayna in macallimiinta wax dembiya lagu haysto ma aaminsanin waxaan u aragnaa arinta in dood diid baan u aragnaa tiimanka aad sheegaysay inayna wax laga hadliba aynay jirin waxba kama hadli kartiin baa ka muuqata halkaa oo de kasoo qaad gabadhan umulkhayr iyada waxaa la yidhi maxay ahayd inay waad ceebaysay ceebeyn baa iyada lagu haysta oo wasaaraddii baad ceebaysay oo xukuumaddii baad ceebaysay la yidhi waxaa tiri baaggii baa la hadayaa waxaankaasaad hadalacaynkaasaad tiri oo ceeb baan adiga kugu haysanaa kuwan kalena waxaa la yidhi bahala qalada intuu qolkii hore maxayd inay la yidhi waxbaad iyo haddana kolba dhowr goor la bedilay oo xitaa farxumayn iyo waxyala meesha aan jirin ayaa la keenay halka waxaad arkaysaa in doodii la diidayo in wixii xun farta lagu fiiqo la diidayo in xorriyata alqawlkii la diidayo in qafladii halkii ka socoto unbaad arkaysaa maadaamaysaa waxyihiina cerka waxay nooga soo dhici maayaan inagay tala gaadhay tala inagay ina gaadhay macallimiinta oo dhan bay gaadhay macallimiintu waxa weeyaan waa dadka ummadda inay horkacaan ay tahay weeyaan in mucaaradkay gaadhay in bulshada rayidkay kaley gaadhay culimaadu diinkay gaadhay reer jibuuti oo dhan bay gaadhay ilaa goormaan waxa u adkaysanaynaa ilaa goorma ayaan dulliga iyo afduubka iyo qafladda iyo mahadli kartiinta aan u adkaysanaynaa halkaa baan kusoo gabagabaynaynaa waxaan leenahay macallimiintaana si lagu dhaqsaa badan xorriyadooda loo soo cesho ayaan rajaynaynaa aan adduunkan u sheegaynaa ku baafinaynaa in macallimiintaasi xaqdarro lagu xiray
هدي وحلقوها يستو حير لمراجلة حير باجرة حير كي لغا بوضي سان ورقوها ينو وحلقوها ينو وزير كتعليمتنا بل أقلقو هاشاقيو معلم باتشلا هاي يو أغا سيمها تعليمتوبا معلم بوشاليا ها مركا وحلقوها ينو ديب هلا اسكوغو نغضو أرداده اللوترو تعليمتها اللوترو ودلك اللوترو معلمتي كلاينا داوانا يساو حان كلاينا هاي ardada maxaad u macneeyneysiin marka aad arintaasi aad ka aamustiin mushaarkiina eegtiin shaqadiina eegtiin waayo ardagu maaha kow geel laba un maaha waxyaalo badan oo nolosha iyo macallinka maaragtay ka barta wuxuu ka barta macallinka sidoo waa maaragtay arintaa ku lagu jawaabo way daawayni daawanayaan markaasi kalsoonida macallinka lagu qabay baa dhimanaysa marka dadka reer Jubuuti mar labaad waxaan leenahay sanad guure wanaagsan ilaahay farash ummada reer Jubuuti hanoo bixiyo maaragtay ilaahay dowlad caafimaad qabta iyo maamul caafimaad qaba hanoo dhaliyo ummada reer Jubuuti waxaan leenahay gacantiina ku jirtaa ummad kastaba wixii ay kasbato unba heshaa saaba hadalkaan kaga baxaynaa hadal maxaa dahir ku biirin وسيدا ويان ولالها مسؤولة دمانتا هيا ودميسي ولالها مسؤولة دمانتا هيا هدي وزيريهين هدي أغاسي مياليهين إيا هدي ملك الجوغان بمسؤولة دمانتا هيا إرهير جبوتية وحان لين هاي ولاليال إن هايين أون وحان يري سوك نرال مالميتك مانتا واد جوكتين بريم جوغيسين كوي نيغو هرريبا ويتغين كوي نيغا دمبين ويتغيان إنوغو نواتغيسين إنتا ميشا آد جوكتين كرامة دين إيا شرف دين iyo wadannimadiina ilaaliya hadii aad tidhaahin in meesha waa la idhigay waa la qaadanayaa waa qaatay qaato qaado ana waan qaadanayaa ana waxbaan jicidayaa oo qofkii shalay aad ahayd mahayna qof kale aad noqoto marka mas'uuliyad lagu dhiibo si aad iskaga dhaadhiciso ninka meesha maxay danay kaliigi ka talinaya de waxaan leenahay qofnimadaadi baad meel kaga dhacaysaa tiiba marka tahay qof aqoon yahan oo macallin ahaan jiray oo Mustafa uma sheegayo wasiirka maxay ahayd inay tacliinta tahay gabi boo wala shee waxa la waxa wasiirro ho dhamaan wala yaan wala tilmaamayna waxa la waxa agaasimeyaan la hadlayna waxa la wixii wax bartay iyo wixii ilaahay aqli siiyay laano in aqliga iyo cilmigu laba kala yihiin oo dad waxa jira cilmi buuran aan lahayn marka loo eego cilmiga qoran laakiin ilaahay aqli siiyay dad baa jira cilmigoogu uu sareeyo marka loo eego cilmiga qoran laakiin aqligoogu uu yar yahay de waxaan leenahay anagu saamaan de u arkayna ninka cilmi leh ee aqligiisii shaqayn way ee kaskiisii aan shaqaysiineyn ee wax ilmaha yar ee toban jirkina uu ka yahayo ku dhaqaaqaya ee ammaan iyo wax la jicidi iyo been abuur iyo wax la weecsaday la xadi iyo waxa uu ka shaqaynaya waxaan leenahay waa laga fiican yahay walaalayaal waa laga fiican yahay wadarkaysiin meeshani cidba ma waarayso taliskani cidina kuma waarayso ismaaciil cumar imisa dad la soo shaqaysay imisa asxaabtii ahayd hebel iyo hebel baad u garanaysiin shan iyo afartan sanood kuwa ay asxaab ahayn ba hawada ka baxay kuwa kale oo ceeshay milix ahayn ba hawada ka baxay ismaaciil cumar waxa weeye sida kilnagska masarka siinka la iskaga biiyo ayuu dadka u isticmaalaa maanta siinku iskaga kaabiin birina uu ku tuuri halka waxaa la yidhi ninka mar la qardi isaga ninka mar la dagi waa dhici kartaa waa caadi laakiin haddii laba lagu dago saddex lagu dago adaa dagan saa maxay dhanay walaalkeen haddii toor ka dhawaajiyey yaan noqon in laxdii halka ay ku dhacday lagu qalay intoo la liso lacaanihii laga dhammaysa markii dammaan la qalay waad mahadsantihiin aad baad mahadsantihiin waxaan mar labaad leenahay nabadgelyo iyo sanad guuri wanaagsan iyo si aragayna dambe iyo mowduuc jadiida oo ku saabsan arrimaha bulshada reer Jubuuti iyo waddankeenii haysta.